بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن داوديال ملبا جوكتان كسو دوادا وركة تلفشن كي اس بي سي وحلقان آت كداوان يسان حرون تيسا دحي مغالا دبوس آسو قطبادا وراركا كودا وقدر كرون وحا كاميدا مدحوينها السومالي لان مدن احمد محمد محمود سيلانيو او حفيز كيسا مغالا ده هرغيسا كو قابلي وفدي كا سعودا الدولة ده دالك جبوتي قدiga حلنتا قلافات كا دوروشيني كددبان اي سوماليا او لالي كو يوتبان كورسي او دوان لغو سو دورتي حرمها ماملا ده سوماليا دولادا ترقيقا او اقاب لو استعمالا بيراها كوري جيسي سراكيل كاترسان دولادا فدرالكا سوماليا مدحدا سومالي لان قدقا دوروشوينيكا اي ودامادا دانيا عرمها دوروشوينيكا سومالي لان او كولان كو ادان عرمها دوروشوينيكا او كويا شي مغالادا هرقيسا هيا دانا بسوغيدا سوماليا او غعان تاكو لكتاي قري اي كجران جوانه وحيابها مان كدوريا وركا دير فوديشن او علبيو دا كاقوديا ديگانا دا سوماليا او كرمري قار كاميدا ديگانا دا يو غوبها اي كاقوديا على شاسي intaas waxa ay hayaan qodobada nuxurkooda kuwa ugu door karoon goor dhow hadii ay beedmana waxa daawan doontaan qodobadaas iyo kuwa kale hase ahaatee marka la kulanti wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan waxaan idin warami doonaa anigoo ah maxamed caliiman مدحت سومالي لان قدقة دوروشوينكا يوليبا ودامده دانيا اما كتاقر سومالي لان دوروشوينكا ايا كلان كو ادان دوروشوينكا وحاي كويشان مغالا ده هرقيسا واركن وحفافا هنتيسا هرقيسا نوغاسو دري محمد فارح اوماده حكومة سومالي لان قدقة دوروشوينكا ايو سيدا او كالي ودامده قاران بحيياشا سومالي لان كتاقر ارمها دوروشوينكا ayaa kulan waxa ay ku yeesheen xarunta gudiga doorashooyinka ee magaalada Hargeysa kulankani ayaa lagu la fagurayay sidii ay doorashadu xilligeedii u qabsoomi lahayd iyo sida oo kale sidii ay xukuumadda iyo qaran bixiyayaashu u soo dhameystiri lahaayeen qarashaadka doorashada kulankaasi oo ay albaabadu u xidhnaayeen isla markaasina ay saxaafadu dibadda ka joogtay oo muddo ka socday xarunta dhexe ee gudiga doorashooyinka ayaa markii uu soo gabagabobay waxaa warfidiyeenada la hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Soomaaliland Maxamuud Haashi Cabdi iyo gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee Soomaaliland Abdul Qadir Iimaan Warsame maanta de waxaan isugu nimid shirarkaygii caadiga ahaa ee commissionka shirarkaas oo ahaa inaan had iyo goor kala qaadano meesha wax marayaan annaka wuxuu ashir saddex geesooda annako commissionkii qaranka ah دولد او اي كسعودين وسير محمود حاشي ايو سعد ايو وسير سمسم ايو قولو دي قهران بحياشي امام حايد دونرسكي شركة نسوغوني من وحايد اسحال ورئيسي ايو قلب كيو صور دماتي شاقا دي ديوانجلين تيو نغا دماتي تي كالهوفيد دي ايو كالهادين تي او نغا دماتي او غاينو مانتا ديارو نحاي انو دابعنو كاراركي مركاسي اداركيسين shirku wuxuu haashir muddo qaatay een waxaana ka soo baxay safkarad wanaagsan runtii een sida gudoomiyuhu yiri kulan aad u fiican buu ahaa oo maxaa ahaayay loo baahnaa waana kulanno mararka qaarkood la isugu yimaado commissionku waa hay'adda qaabilsan maamulka doorashooyinka iyo diyaarinta saaxada oo dhan iyo wixii la xidhiidha waxaa
doorashada ku xiran dad fara badan oo daneeyala oo muxuu ahaay ka wada shaqeeya komishanku mararka qaar wuxuu u yeeraa xisbiyada muxuu ahaay tartamaya oo ah daneeyal talada wax ku leh mararna wuxuu u yeeraa oo ay wada shaqeeyaan iyaguna xukuumadda iyo deeqbixiyasha anagu xukuumad ahaan komishanka waxaanu kala shaqeynaa arrimaha amniga iyo muxuu ahaa maalgelinta doorashada wixii xukuumadda dhinaceeda maxaa looga baahdo marka arrintani waxa ay iswaraysi kulan iswaraysiya shaqada qabsoontay shaqada dhiman halkaynu marayno marka taasoo kale aan ku soo dhawaado runtii waa ku hambalinayaa komishanka howl fiican buu qabtay meel fiican baynu maraynaa wax warwari nooma muuqdaan in waqtigii doorashada lagu qabto dhammaanteenna waxay naga go'aanay in doorashadaasi si wacan inoogu dhacdo xilligeedii maxamed faarax oomade wararka warbaahinta s b c hargeysa magaalada muqdishona waxaa saraakiil ka tirsan dowladda turkiga ay agab dhanka beeraha ay ku wareejiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya agabkaasi beeraha ayaa la sheegay in wax badan uu ka tari doono dhanka tabcashada beeraha soomaaliya warkan waxaa dhammaystirkiisa muqdisho nooga soo dirtay eglan maxamed ibraahin shirkadda tiika ee laga leeyahay dalka turkiga ayaa waxa ay gawaarida cagafcagafta ah ee loo isticmaalo beeraha ku wareejisay dowladda federaalka soomaaliya wareejinta oo ka dhacaysay dekedda muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka soomaaliya agaasimaha wasaaradda beeraha iyo safiirka dowladda turkiga u fadhiya dalkani soomaaliya ugu horreyn ayaa waxaa ka hadlay goobta wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka soomaaliya cabdirashiid maxamed xidig iyo agaasimaha wasaaradda beeraha oo ugu mahadceliyey dowladda turkiga sida ay u garab taagan tahay dowladda soomaaliya iyo shacabkeeda salaan kadib waxaa runtii maanta aad iyo aad wax loogu farxa ah munaasabadda halkan aynu u wada joogno oo ah in cagafyadan aad aragtaan cusub lagu wareejiyo beeraley soomaaliyeed si ay wax ugu soo saaraan cagafyadan waxaa ku deeqay dowladda iyo shacabka turkiga ee aynu walaalahan nahay runtiina waxay tahay waxqabad macno leh yacnii kaalmaha iyo wada shaqaynta ay maaragtay dowladda turkiga ay ku caawisay soomaaliya beeralaydeeda khaasatan annagoo uga mahad celinaynaa xiriirka dheer ee muddo wada lahayna tika iyo muxuu ahay shacbiga turkiga ee muxuu ahay hantida la bixiyey yacni dadkii bixiye ah annaguna wax weyn bay u tahay labada shabeelle beeralaydooda annaguna waxaan u ballan qaadaynaa in aad loogaga faa'iidaysan doono beeralayda soomaaliyeed cagafyadaana ay wax weyn ka qaban doonaan gabagabadii ayaa waxaa ka hadlay goobta safiirka dowladda turkiga u fadhiyo dalkani soomaaliya olgan biker oo sheegay in dowladda turkiga ay sii laba jibaari doonto taageeraha ay siinayso dowladda soomaaliya dalka turkiga ayaa waxa uu ka mid yahay dowladaha sida weyn u garab taagan dowladda federaalka soomaaliya eglan maxamed ibraahin s b c t v muqdisho guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee soomaaliya ayaa la sheegay in ay laaleen 11 kursi oo dhowaan lagu soo doortay xarumaha maamul goboleedyada soomaaliya guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee soomaaliya ayaa soo saaray liiska xubnaha aqalka hoose ee dowlad goboleedyada kala duwan kuwaas oo lagu eedeeyey inay ku soo baxeen qaab aan waafaqsanayn sharciga guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka 11 kursi ee la shaaciyey in lagu laabanayo waxa ay ka kala soo jeedaan shanta dowlad goboleed ee kale ah puntland galmudug hirshabeelle koonfur galbeed iyo jubbaland kuraasta uu guddigu amray dib ugu laabashadooda ayaa waxa ay timid kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya waqtigiisa dhammaaday xasan sheekh maxamuud uu sheegay in kuraasta lagu muransan yahay lagu laabanayo iyadoo ay soo gudbinayaan guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka dadban
هدبا وحا اي كو كلا شيغان كو يتوبان كاسي كرسي محمد عبد الله نوح حسن وها وزيركي دالن يردا حكومة دي وقت غدا دمادي وحانا او كسو جيدا مامولكا هير شبالي عبد الله محمد آدن وحا او كسو جيدا مامولكا جوبلان عبد محمود احمد وحا او كسو جيدا مامولكا بونتلان شرماركة غراد سليبان وحا او كسو جيدا مامولكا بونتلان عبد العزيز صالح عمر وحا او كسو جيدا مامولكا هير شبالي محمد أبتدون وحا او كسو جيدا مامولكا قلمدوغ شيخ شاعر شيخ محمد وحا او كسو جيدا مامولكا كونفر قلبيد سمراء إبراهيم عمر وحا اي كسو جيدا مامولكا كونفر قلبيد منا غليف شيخ وحا اي كسو جيدا مامولكا كونفر قلبيد محمد سعيد عبد الله وحا او كسو جيدا مامولكا كونفر قلبيد iyo nadiifa aadan isaaq oo kasoo jeeda maamulka koonfur galbeed dhanka kalena warbixin kale ayaa qoraya in baasha caalamka ay ka wulsaneed tira intaasii ka badan in ay jirto oo lagu sheegay in si xoog leh loo masuqmaasuqay ayna ka jiraan dhamaan xarumaha maamul goboleedada Soomaaliya kuwaas oo haatan 12 kamid ah la joojiyay gudiga gurmadka abaaraha ee dhalinyarada gobolka Madug ayaa deeq raashin iyo biyo wax ay gaarsiyeen deegaanka xara jaale iyo deegaan kale oo hoostaga degmada Goldogob ee gobolka Madug warkan waxa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Cabdullaahi Yare gudiga gurmadka abaaraha dhalinyarada gobolka Madug waa dhalinyaro isku xilqaamay sidii wax u gaarsiin lahaayeen dadka abaaruhu haystaan ee ku dhaqan gobolka Madug ayaa raashin deeq wax gaarsiin deegaanka xara jaale iyo walba sidoo kale deegaan u dhow qaar ka mid ah gudiga dhalinyarada ayaa iyaguna halkaas ka hadlay bulshada reer Gaalkacyo waxaan uga mahadcelinaynaa waxa ay la baxeen waxaan leenahay ilaahay wixina wax ka khair badan haydii ku bedelo ummada walaalihiina meel walba joogto oo dhibaateysan oo u baahan ee hiilkiina maanta ay hiilkiina u baahan yihiin waa u jeedaan intaan waa raaci markii ugu horeysay oo aan imaano tilaabada ugu horeysay aan qaadno hadda waa xira jaale 160 qoys baa hadda la wareegaysa god qaashaan waxaan ku wareejinay konton qoys waxay ka kooban tahay timirti oo laba nooc ah caanidii aan ugu talagalay ilmaha yararka in loo qaso maadaama aysan hadda jirin xoolo loo maalayo iyo cabitaanka oo aan ugu talagalay sharaab ay qasanayaan oo iyagana ugu talagalay in ilmaha maadaama ay u baahan yihiin wax soo celiya tabartooda ay tabartooda lagu soo celiyo ay cabaan intaas ka kooban tahay waxa weheliya biyo waxaan keenay hadda 9 booydood 4 waxa ku deeqday degmada Gaalkacyo oo ugu soo deeqday reer xira jaale oo waliba ka tirsan degmada Galdogob waxaan ugu talagalnay dhig joogjin insha Allah waxay noo ahayd markii koowaad aan deegaankan aan nimaano waan aragnay waan qiimeynay waxaan jecelnahay inaan ma taqaana insha Allah ana inta aan ku ekeysiin maadaama aan aragnay hadda waxaan wax gaarsiinay waa koyto qoys deegaanka ma sha Allah waa deegaan ma taqaana waxay ka mid tahay deegaanadu abaarta ay saameysay insha Allah tripka dambe waxaan rabnaa inta ay in ka badan inaan soo gaarsiino sidoo kale gudoomiyaha deegaanka xira jaale ayaa isaguna halkaas ka hadlay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan leenahay meeshii laga soo baxsana wax ka badan oo khayr Allah ugu bedelo adduun iyo aakhiraba kuwii maskaxdooda geliyana waxaan leenahay maskaxdiina iyo minadiina iyo maalkiina iyo dadkiina Allah inii barakeeyo waxaan inuu kugu ducaynaa jidka siraqaad uga boodaan Allah inii kaga dhigo dadka waxa weeye xoolay ku tiirsanaayeen xoolihiina waa iska dhamaadeen wax yar baa ka sii weysile waxaanu leenahay biyaha 9ka booydooda iyo 160ka qoys waxay ugu talagaleen annaguna sida ay noo gudunsiyay ilaahay hortiisana ugu qoontaynayna dumiyaha degmada Gaalkacyo Maxamuud Yasiin Axmed ayaa isaguna halkaas ka hadlay waxaan joognaa xira jaale waxaan la soo gaarnay gurmadkan biyo isugu jiray cunto awalan waxaan mahadcelinayaa dhalinyarada gobolka Madug iyo saxaafadooda oo runtii muujiyay dadaal aad iyo aad u xoog badan waxay natuseen oo tusaale noogu tahay inaan sidii haydiyan isugu tashan karno aanan cid kale u baahnayn inagu dadkeena u gurman karno waxa guryaheena inoo yaala iyo waxa dukaamadeena inoo yaala waxay badbaadin karaan wax weyn qofkii galabta halkan jooga ayaa arki karaa in maaragtay dadku ay isugu gurman karaan waxaan leeyahay dadka shaawarada ku qubaysanaya ha ogaadeen in qof u dhimanaya galaas biya gudigan ayaa waxay gudi ka kooban dhalinyaro iyo ugu isku xilqaamay sidii raashin iyo deeq u gaarsiin lahayd dadka abaaruhu haysan ee ku dhaqan gobolka Madug Cabdullaahi Yare TV-ga idaacadda caalamiga SBC magaalada Gaalkacyo
degmada Puntland ee gobolka Nugaal waxaa mar kale si weyn looga xusay dhalashada Nabi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaana xuskaasi qayb ka ahaa oo warbixinta nooga diyaariyay magaalada Puntland wariyahayaga Mowlid Maxamed Kooshin. ayadu guud ahaan dunida Islaamka laga xusay dhalashada bisha Mawlid ama Rabiul Awal munaasabad ka dhacday duuleedka degmada Puntland ayaa lagu soo dhaweeyay dhalashada Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasabadaas oo ay ka qayb galeen inta badan bulshada degmada, culimadooyin iyo mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Puntland, inta badan culimadii ka hadashay goobta ayaa ku dheeraaday taariikhda wanaagsaneed ee Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. dhanka kale nabadoon maxamed abdukuus iyo xuliman xuseen guuleed xanaf ayaa sheegay in ay ka qayb qaadanayaan munaasabada lagu xusay dhalashada suubanaha oo kasta oo ka xiga saaranayay oo masuuliyadu hayaa. waxaan ku codsanaynaa oo halkan ugu soo jeedinaynaa inay iyaguna ka qayb qaataan sida wasaaradaha cadaaladda oo kale oo dalka ka jira ama muqaaradaha federaalka inay diinta iyo qaafta ay ku noocaadan yihiin kaga qayb qaataan oo u ilaaliyaan oo miisaaniya u sameeyaan maxamed rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. xafladda waxaan kusoo gabagabaynayaa ilaahay aan ka badno, ilaahay aan ka badno maqdintanba isugu nimid, rasuulkeeni aan ku salino, innagu aan isqaasigino. aadan dhuuke xoghayaha dowladda hoose ee degmada Puntland oo soo xuray munaasabadda ayaa isna dhankiisa soo dhaweeyay munaasabadda xusidda dhalashada Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. galay raajiyay inay yimaadaanna in Ilaahay sawaab ka siiyo oo saamahooda uu khayr ugu tiriyo.
مولي محمد كوشين ورباهنتا اس بي سي بورتن لا garabka dhalinyarada ee xisbiga kulmiye ee Soomaaliland ayaa waxa ay shaaciyeen 18 bishan aynu ku gudajirno in ay qabsan doonaan shir weyna guud ah oo heer qaran ah kaasi oo ay ka qayb qaadan doonaan dhamaan dhalinyarada kale gidisan ee ku bahoobay xisbiga kulmiye warkan waxa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa nooga soo diray Maxamed Faarax Oomaade kulan saxaafadeed ay ku yeesheen xarunta dhexe ee xisbiga kulmiye ee magaalada Hargeysa garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbigaasi ayaa waxa ay si rasmi ah ugu shaaciyeen in 18ka bishan December ay aynu ku jirno ay qabsan doonaan shir heer qaran ah oo lagaga arrinsanayo sida ay sheegeen siyaasadda xisbiga ee garabka dhalinyarada ee lagu gelayo ololaha doorashada ee soo socota gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga kulmiye عبدي نجح سياد أو عبدي أيا ورباهنتا الله الله وقهرين قرب كان للي يراد هير قران يحسبك كل مية كدي مركي ووضتش بالعران لي شيء هو جانك حسبك وحالا قام مارمان نقطي قبشة الشروينية قران وعي قرب كان للي يراد حسبك كل مية اسبوعي ميدان هذا بقى ما انتو اهم على الاربعاء تاريخ دولت هاي أفريقيا طبعاً كي بيشي لبي يتبناد لبكون يليحي طبعاً وحنو هل كان أوه حرنتي ده حس بيجا كل مية كوكا بناينا أما كعك دواعينا شروينه كرب كنا ليرا ده هير قرن حس بيجا كل مية حدودنا وحي اللي كتبته وشيدوين كشركة سوق له إن شركة وحكة قريب جلي إرجو ككل إيمان إسا أفريقيا طبعاً كجوال أفريقيا طبعاً كجوال اللي تمرد السومالي لان iyo degmooyinkooda iyo waliba qurdhalyarada qurbajooga ah iyaguna qayb lixaad ka loo kasoo qayb galayaan ergadaas oo matelisa dhamaan dhalinyarada xisbiga kulmiye meel kasto ay joogto dibad iyo gudaha shirkan waxa lagu falanqeyn doonaa lagana tashanaya siyaasadda iyo qorshayaasha ku wajahan mustaqbalka iyo horumarka dhalinyarada taasoo natiijada kasoo baxdana lagu dari doono barnaamijka iyo manifestada xisbiga kulmiye hadii la yiraahdo shirkan waxa lagu dejinayaa istaraatiijiyada ololaha doorashada xisbiga kulmiye ee ku wajahan dhinaca dhalinyarada ugu dambeynna shirkan waxa kale oo lagu dardar gelinayaa isku xidhnaanta wada shaqaynta iyo isdhexgalka dhalinyarada xisbiga kulmiye min heer degmo heer gobol ilaa heer qaran shirku shirweynaha aan walaalayaal qordeynay shirkaasi wuxuu qabsoomayaa hadii ilaahay yiraahdo سيدي يوتو مكا بشان لبيو تبلاد هدي لها هيرة مالتا حد ينقص وجهان إن شاء الله تعالى وحان كوكب سومي يا مانصور هتل هدي لها هيرة هضو هرجيزة إن ومالتا حد هدي لها هيرة هضو وحان كردع يا مانصور هتل هدي لها هيرة نفتي نود أيو كل وحي كلافا فانا كنت انا صاحب بدا يبقى باعين دونا هدي لها هيرة كهل دونا لكن وشيدنا ما تسوكي يعني وانا اشتري سومال لان يجارهان بهوين تحسب وكل ميا بين ان وشاعين ان وشاعين shirweynaha xisbigu isla gartay la qorsheeyay iyo muddo qabsoomi doono oo ah 18ka bisha hadii ilaahay yiraahdo ee bisha December kula qabsoomi doono magaalada Hargeysa gaar ahaan hotel Mansour wasalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh maxamed faarax oomaade wararka warbaahinta SBC Hargeysa ururka Dayre Foundation ayaa rigbiyood ka qodaya deegaanada Soomaaliland waxana ururkaasi saraakiil ka tirsan ay kormeereen qayb ka mid ah goobaha ay ka qodayaan ceelashaasi dhammaystirka warkan waxaa noo soo diray Jaamac Saleeban Umar ujeedka safarkan ayaa ahaa kuurgelinta xaaladda abaareed ee deegaanada gobolka Togdheer xilibaan Mubaarak Bidi iyo mas-uuliyiinta ururka Dayre Foundation oo ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada isla marhaantaas konton rigbiyood ka qodaya deegaanada Soomaaliland ayaa kormeero kala duwan ku maray deegaanada Inaaf Madowe iyo Balacanale odayaashii waxgaradka ee mas-uuliyiintani la kulmeen ayaa uga warbixiyay xaaladda abaareed ee deegaanadooda iyo dhibaatooyin ay kala kulmeen deegaanada Riiga Galle waxaa ku yaala magaalada tan 400 oo barkadood 400 ee barkadood ma gelin inaad awood buuxda oo waliba degdega oo emergency oo wixii la kari karaba waxa la wixii la kari karaba sidii dadaal loo kari karo sidii biyo loogu sameyn lahaa deeqihii tii dawladda iyo kuwii hay'adaha
iyo kuwii maxaa ku yiraahdaa bayac mushtariga soomaaliyeed ee la ururiyey la sheegayey waxa la wax ummaddu ka hayso oo ka soo gaaray ilaa imanka ma hayno kuwa biyuu galeen iyo taan biyuu galeen waxa loo rooraa kuwa biyuu galeen baa loo rooraa solahan bari laga hadlo solahan hadda ka soo qaaday rigi codali waa filanayni kiigii codale waa tigilay booyahayga way tagoo faaruqay ka soo noqdeen waa ku celinay iyagoo faaruqay ka soo noqdeen waa ku celinay iyagoo faaruqay bay ka soo noqdeen waxaan u sheegayaa oo aad jabarada soomaaliland iyo cidda qusaysaba u sheegayaa maamul xumo awgeed baan nuu filanay arrintaa oo arrin ugu qabnaa maamul xumo guddoomiyaha degmadu ceelkan ma raali gelin 15 jeer baa ula hadlay waa guddoomiyaha degmada waa mas-uuliyadii yeer degmo isagaa noo haya nooma iman waxaan hore umaan noona lah hadda ulena tallaabcada ka guddoomiyaha noo maqan maaha waxaan idinka codsanayaa inanka iyo inanta noo yimiow ilaa waxbaan isla ognahay abaarta way isla soomaalidu abaarta way isla ogtahay madaxda iyada noo timiba madaxweynaha waxaan salaan idiin farayaa ilaa madaxweynaha ingiriiska war abaartana ugula dagaalama inanka iyo inantan farayaa ilaa xiliyaa idinku hadiidan riigga in laynoo qodo uu maalmo ku dhammaado maogoshihiin wixii ogolow gacanta taag riiggii ogol war waxaan codsanaynaa in biyonalala soo gaadho oo riiguna aanu shan casho nagaga badan annagaa wax ka qodayni xildhiba mubaarak bidhi iyo musharax saleebaan axmed carab ayaa iyaguna xukuumadda soomaaliland ugu baaqay inay xil iska saarto cabashooyinkan ka soo yeedhiya dadka abaartu haleeshay dowladda qudheeduna dee dadaal badan muujisay waddankuna waa ku baahsan yahay oo kolley waddanku waa badan yahay oo dee waddanka abaartu way badan tahay oo bari oo dhan bay saameyn ku yeelatay laakiin waxaan ognahay un kolley sidii la rabay inaanay waxba halkan uga ceelbay rabaan dalkao dhan inay ka qodaan markaa meelaha ugu muhiimsan ee ugu ee baahida biyu ay ka jirto ee dabeetana waan wada fadhiisanay saaka waanu shirnay iyaga iyo aniga iyo barasaabka waxaan isla garanay in meelaha ay ceelasha nooga taagi doona ay balcanla ay lambarkow ka noqoto aadan iyo sool iyo shaleeta saddexdooda uu mahadnaqaynaa runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa oo kuwa inagaa jiibayna soo raacay inay halkaa balcanla maanta soo tahay hay-ad iyo hadday tahay dowladda iyo hadday tahay heer gobol iyo heer qaran iyo cid kastaba iyo hadday tahay qurbajoogaba waxaan leenahay balcano leh waxaa degan dadkii degana dad ka badan baa degan biyana ma yaallaan ilaah baa dee biya dad gaadhsiiyey guddoomiyaha ururka deira foundation aadan axmed iyo shalleyta iyo sidoo kale sool ayaa iyaguna ballan qaaday inay deegaanadaasi ka qoday doonaan riig biyoodyo ay baahi weyn u qabeen dadka iyo dunyada ku nool deegaanadaasi runtii doonaynaa aan ugu soconnaa emkayga waxa weeye inaanu 50 ceel ka qodno jamhuuriyadda soomaaliland oo dhan gaar ahaan deegaanadan aada iyo aada iyo aada iyo aada ay baahidu u taallo waxaanu annagu runtii idinka ballan qaadaynaa inaanu ceelka idinla qodayno annagu iminka waanu noqonaynaa insha allahu tacaala 2-3 week baanu idinka maqnaanaynaa markaanu idinku soo noqonona ceelkaasa. And after hearing that people are suffering from dehydration, malnutrition and the loss of their livestock due to water, I simply couldn't close my eyes or my ears and stay in the UK. Markaan maqlay dhibaatada runtii badan ee ka taagan deegaanada soomaaliland Yes, I believe that water is a natural part of the earth. It's a natural part of life and it's here for us. We should all have Jamac Saleban Umar warbaahinta SBC magaalada Burco. Waxaa sii xogeysanaya xanuunka wajahaya wiil 20 sano jir ah oo ku xanuunsan deegaanka Bulaal ee degmada Boocane ee gobolka Sool. Wiilkaasi ayaa la sheegay in xaaladiisa caafimaad dalka gudihiisa wax looga qaban waayay. waxaana hooyada dhashay wiilkaasi ay weydiisatay muslimiinta gaar ahaan kuwa soomaaliyeed in ay ka caawiyaan sidii wiilkeeda dalka dibaddiisa caafimaad loogu qaadi lahaa warkan waxaa magaalada garoowe nooga soo dirtay umal qeyr cabdiweli jaamac guddoomiyihii hore ee gobolka mudug maxamed yuusuf jaamac tiga ayaa socdaalo uu ku marayay deegaano hoostaga gobolka sool oo uu ka mid yahay deegaanka buulal oo ka tirsan degmada boocame ayaa waxa uu halkaasi ku booqday qoys ka kooban hooyo iyo 8 caruur ay dhashay mid ka midana caruurta uu xanuunsan yahay guddoomiyihii maxamed yuusuf jaamac tiga ayaa ka warbixiyey nolosha qoyskaas kana codsaday dadka soomaaliyeed in la soo caawiyo hooyo faadumo axmed saalax waxaad aragtaan wiilka yarka sahal maxamed cali waa agoon 8 agoon ah oo ninka ilmaha sidaasa uu ka mid yahay ayay waxay ku haysaa duruuftaas qallafsan oo aysan waxba ku haysan ummadda soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan markaynu isku naxariisano ilaahay oo naxariisanayaa markaynu iscaawinno ayaa ilaahay inagana ilaahay ina caawinaya sahal ummadda soomaaliyeed inagu ina sugaya hooyo faadumana inaga ina sugaysaa aynu u naxariisanno hooyo faadumo qofkii soo caawinaya waxa uu kula soo xiriiri karaa faadumo axmed saalax
waxay ku nooshahay miyiga Boocame magaalada Boocame ayaa loogu soo hagaajin karaa qol bay leedahay haddii qolkaas suuli iyo deegaan loogu dhiso sideedeeda caruurta oo agoonta magaaladaas waa ay ulaa imaan ka dhaa marka dadkeedaas inay biyaha la cabto maalinna qadaa maalinna noolaadaan laakiin bacdaan cadceedda iyo dhaxanta aan midna celinayn kuma noolaan karaan marka waxaynu ku codsanaynaa ummadda soomaaliyeed meelaad joogtaanba sahal maxamed waa agoonkaas sidaasa waa awooddiisu sidaa tahay labaatan sanana dhuljeefkaas ahaa hooyo faadumo axmed saalaxna ay sidaa ula dhibtoonaysay dhibta aynu la qaybsanno xanuunka aynu na qaybsanno hooyo faadumo axmed saalax oo ah hooyada dhashay sahal ayaa sheegtay inta uu xanuunsanaa wiilkeedu inay isku dayday marar badan inay daaweyso balse ay awoodi kari weyday hal mar waanu sawir wax ka gudbinayo markiina adigu wax qadar saas u badan nagama soo gaari maasha allah dee halkaasuma ku hayaayo wax magaraysa dee hooyo unbaan waxba nicin halkaasaan ku hayaayo marba meel baanu qaadayo hooy haddeeraan macnaha ku qol unbaanu leenaha qof noocaas qof hayaa waxba ma qaban karo isaguaabdulfadhiyaayo hayaayo macnaha dhibaatadaa faraha badan ilaahay baaaaaa muslimiinta meel ay joogaanba inayna soo caawiyaan wixii tamartooda dee sabir iyo iimaan unbaanu iskaga noollahay mooyaane wax hadeer Mukhaar Cabdiwali Jaamac, warbaahinta S B C Garoowe. Xilligan warkii aad ka daawanayseen ee telefishinka S B C, daawadayaal waa naga intaas inta aynu mar kale ku kulmi doono hawada. Waxaan aniga iyo dhammaan baaxadda warbaahinta S B C idinkaga tegaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo.